gudoomiyaha xisbiga mucaaradka oo injineer Faisal Cali Waraabe ayaa dambal hambalyo u diray shacabka reer Soomaaliyeena ku waajahan munaasabada qaran ee 17 May isagoo ka hadlayna wuxuu yiri maanta waxa aan jeclahay in markii hore soo jeeday Ilaahay mahadnaqdo subhanahu wa ta'ala Ilaahay subhanahu wa ta'ala mahadle Ilaahay ga abaarti inaga jabi Ilaahay raxmadka noo soo yaa ruu mahadnaqina shukrigina hala badiyo hadaan shukr badinno maxamed ilaahay noo badan doonta waan halkan idaa ka maanta ka hambalyeenaya shacabka reer Soomaaliland gudaha dibadda meel uu joogaba anoo ku hambalyeenaya sanad gudaha 2020-aad ee la soo noqoshadii qarannimada Soomaaliland waxaan ugu bishaareynayaa dadka reer Soomaaliland aan ilaahay ugu mahadnaqaan ilaahayna garadsiiyey inaan khaladkii dhacay lixdinkii oo khalad dhacay ugu weynaa ummadan oo qarannimadeedii si hawl yar u dhiibtay ilaahay subxaana watacaala inoo sicireeyey intii ka shaqaysay ilaahay inoo sicireeyo waxaan ilaahay waxaan leenahay waanka ilaahay ka mariyo waynu gaadhnay guusha weyneed oo ah in dalkeenu gacanteena noo soo galo in taladiisu gacanteena ilaahay nagu soo celiyo waa ta u weyn taasi waxaan gaadhnay inuu nabadgelyo keeno dumaraadiyad hoomeeda oo guriga lagu sameeyo dibadda layna uga keenay sameyno asxaab sameysano aynu noqono waddanka keliya adduunka aan amaah lagu lahayn aan deyn sanayn deyn lahayn wadanka qura ay soo la ixtiraafin mushaharka aan maano qura aanay dhaafin ogtiin wadamo badan oo afrikaan ayaa waxa weeye aan mushaharka cuntaan ku bixin waqti ku bixin waa dadaali adduunka laakiin waxa weeye abaalkeenna muu marin ilaahayna mariya subxaana wa tacaala waxa weeye waxaynu ku guulaysanay xagga dumaraadiyada xagga nabadgelyada waxaynu ku guuldaraysay xagga horumarka xagga ictiraaf dooka waxaynu ballanaa in meydan meydiyada insha allahu tacaala inagoo sameynay dowlad loo wada leeyahay oo kooban ilaa 13 wasiir oon mucaaray maxafijinaa gidigeen aynu insha allahu tacaala talada mishka ku wada guulaystay.